أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله حسبنا الله ونعم الوكيل توكلت على الله وكفى بالله وكيل ولا لا وان سلامية waxaan rajaynayaa inaad ii wacantiin meel walba joogteen aad farxad aad ku nooshin insha Allah walaalahay insha Allah marka walaalahay maanta waxaan qaadanaynaa casharkan iga dambeeya qaadanaynaa casharka hadda kii ka horeeyay aan qaadanayn ma sha Allah wuxuu ahaa hadaadan arkin kan kii ka horeeyay please go because waxaad ku baranaysaa labada eray ugu horeey mujeda very important maadaama dadkiina qoraalka aad ku wareeraysa akhriska that wuxuu ka caawinayaa at the beginning alphabetadii eray markuu soo raaco sidee baa loo akhrinayaa aan ku baran marka qaybtan waxaan ku barayaa rhyming waxaa la bartaa the beginning marka qofka wax baranayo maarta ayaa la baraa hodaamiina dhawaaqyada isku midka ayaa la rhyming marka dhageysto maarta uu dhawaaqa codka isku mid noqonayo ayaa la dhahaa rhyming words so this wuxuu ku suura gelinayaa qoraalka iyo akhriska labadaba ku suura gelin aad iyo aad ku fudaado ayuu ku suura gelin walaa qalinkaadi buugaaga please soo qaad insha Allah yeah let's go so qaybta walaalay maxaan dhahay rhyming before I even go walaalay I want to really apologize kulligiin on inaan idin raali geliyo oo mararka qaarkood waxaan arkaa hadalkayga aad inuu fudud yahay oo dadejinayo والله مي آمنس مرك قارك وضحنا أنا جو كمبليد عشرة كمركان دوب أريد نتام كسبنا هدانس دقيست أنا أبس كان نحن كاسان تترى عشرة مرك ولا عليه وحن أنا نفس الدين كل ده على ما بوبسيس كهذا بليز يقرأ عليه ولا كأو معها مكستي نفس الدين ده ساس وهيا محانو بوسيني يا مرك وحوا أنا جو already محناركيا تجي كتجي مرك ولا عليه رالي هذا I'm trying my best ما فهمت رالي هذا إن شاء الله يا ولا بس apologize بيو أوكي ولا عليه تاس ده كبح إن شاء الله rhyming words hard one rhyming means you know what the waqa rhyming rhyming means the waq islah ayaa la dhahaa rhyming kaste inta badan hadaad eegto waxa weeyaan qaybta dambe qoraalku waa isaga mid bad mararka qaarkood qaybta dambe in ay iskaga mid ahayna jirto oo marka maxay raada isha ku dhawaaqayso codku isku mid noqonayo ya walaalahay insha Allah saa ogaado okay. So now let's read, okay? We have C-A-T. Well, cat. C-A-T. How can Madame Naqleso? Y? Well, C-V-C. Well, short vowel sound. Short vowel sound always محان قرنينا دواقة أو محايرة شغل كأ سيدة عادية or A-B-C the law أخري لك A-E-I-O-U لو ما أخريه حتى كهروان صار برد ولينا وان برندو أنت معناها إن شاء الله أن الله إنه وان بريدون هالدير يا ولا لا شر ساو هذا وما أمانك عاجزين ستمر وبو نيو ستودنت أنو صبيرة سما so I want إن نعاويه إن برو رجينا محرجينا يا إن like so much video upload and رجينا إن شاء الله يا ولا لا إن شاء الله جالسي ما بي 500 million videos in again so at least هدان ديودك تقول there's other people كفائديستنا that's just amazing that's my hope وحرجينا إن شاء الله يا ولا إن شاء الله so we have a cat yeah cat وأكتر ما كسيد صور على always look like cat yeah cat كسيد لبا أخرس بيلاي يعني وان صوري إن شاء الله ده لكن وكجرا ماشي ولا إن شاء الله yeah هروا صوري وان صوري دونا مرة إن شاء الله يا ولا I think get that سيف عنك صور هذا بس سيدا I think وكون قندم it's gonna come وصوب ده يا ولا ما كسي هذا صور على ولا بحال آخر يا cat so this is cat B-A-T but this video at this skumeko ha there's the same that ayaa codaynaysa that's our حاجة rhyming أكيد نسكم ديها مجد cat بات هات مات سات فات فات سات مات هات بات cat so markaa dhageyso waxaad maqlaysaa ugu dambeyntii in aad ay tahay aad sidaa aawadeed ayaa waxaa lagu wacaa rhyming marna ma aha haddee hore isaga mid yihiin no waa inta dambe
inaad fiiriso afkaste mararka qaarkood laba way ka badan yihiin mararka qaarkood it's only one ma fahantay marka ogaada dhawaaqa ugu dambeeya aad maqlayso hadduu isku mid yahay that's called rhyming word and that's the beginning of barashada qofka siduu u qoro iyo siduu akhrin lahaa wayaan insha allah ka danlee okay walaalaheed halkan waxaa ta d waxaa ta s waxaa ta p b m x yeah walaalaheed so d is a da right da dadka alphabet alifkaana garanaya d but it's a da s but it's a sa p is a pa ba ba this is a b is a ba this is m is a ma this is x is a ha yeah walaalaheed so we have ad yeah walaalaheed da aragtaa mujeda what is the last mujeda they kind of the same yeah walaalaheed so this is the last one same means kumid yeah same is kumid akata kulli aad first mujeda it mujeda all are the same the last one mujeda all are the same so what am I teaching you the beginning of writing and reading ayan ka bariya ya walaalaheed insha Allah da ogaada yeah mujeda same مجد ولا له مركز this H لما الآخرية no لما آخرية this is silent يا ولا إن شاء الله okay da adi at dad da ad dad sa ad sad pa ad pad ba ad bad yeah this is pa and ba like this is air and this pa ma at mad ha at hat yeah wala insha Allah so maxaad aragtay inta ugu dambaysa inay isaga mid that's marka codka dhageysto dad sad bad this is bad this is too sometimes codku kind of sometimes is sugayra kana yeah bad and bad mad and hat because wala so it's rhyming. That's called rhyming. Yeah, well, now I don't know. F is a fa. It. Fa. It. Fit. Sa. It. Sit. Ba. It. Bit. Ka. It. Kit. Wa. It. Wit. Ha. It. Hit. Sa in sin fa in fin wa in win ta in tin ba in pin pa in pin this is a bin pin yeah bin pin this is ma mujeda inta iska mid ah kana en iska mid ma en ma n this is what n in it at yeah well I'll show so men ma n men ha n hen pa n pen ta n ten wa ya ha wa laga ma akhriyay so wa n when buu noqonaya this mujeda this wa in consonant plan yeah waa soo baranay GL محن Glen لا مجد لا واي N Glen يا والله إن شاء الله so والله هذا ضف فرصته وام هاي rhyming وقيبت الدم بعضك مركز يست اسمتهين يا والله أيال لك ولا إن شاء الله بس والله let's read one more time then I want you to read it then إن شاء الله معنينا يا والله إن شاء الله so cat مركز نقوله double or cat can you write it? You should be writing because you wrote that. Midway, this kind of back on cat, bat, hat, mat, sat, fat, dad, sad, bad, mad, had. This is had. Can we do that? وحاول ما يسألنا had be smart, but it's hat, past of half, yeah. Fit,
sit, bit, kit, wit, hit, sin, fin, win, tin, bin, pin, men, hen, pen, ten, when, glen. يا ولا إن شاء الله. marka waxaan rabaa intaan micnaha u gudbin please can you read it ma akhrin kartaa please isku day inaad akhrin this is your time isku day inaad akhrin kartaa yaa walaalahay please it's very important just try it weliba telefonkaaga qaado istuub markaas yeah what is this if you say cat you're good if you say bat you're good hat yes mat isku day sad isku day because this is just add kan un baad raacinaysaa mogtahay so should be inaad aad kugu adkeen fat dad because waxaan u saaray waxaan rabaa inaad adigu aad akhrisid kadibna aniga ku akhri sad bad bad pad bad bad mad had, yeah, not had. Fit, sit, bit, kit, wit, hit. Good job. Sin, fin, win, tin, bin, pin, men, hen, pen, ten, when, glen. Now let's unmanain inshallah. Ya walaalahay. Cat waa bisada. Bat waxay laba magac leeyahay. Erigan bat waa laba magac uu leeyahay. Feed meerta duusha or geed lagu ciyaaro qori ama saas lagu ciyaaro marka lagu dhifto is also called a bat. Hat waa koofida. Look at the hat waa koofida beanis. Saan loo gashanayo markina uu kaana wareega. Not the one or cab that I saw maahan faatu meesha kasoo jeeda maaya. Taasaan laha. Mat wax waay kan dhulka la dhigto markina oo gaabo oo bisada u dhigtaa oo lugaha dadka ay dhiganayo iskoola mat. Faat wax dhulka la dhigto iskoola mat. Satna waxa waay bast of sit. Qofku wuu fariistay oo kale sit sat this is sit with present sat na past together okay so sat is past tense of sit means fadhiga fadhiiso fat na waa ayilka markaste fat ayilka insha Allah oo kan also say difanta ya dad waa aabaha sat na qofku markuu mugaysan yahay pat means dumarka kay kastaan oo suufka mujadka caadada qabaan kale pat bad na waa marka xun waxa xun ka bad you are bad hadaan ku means what xun tahay mad no qofka markuu xanaaqsan yahay had no past of half like I had haystay oo kale haystay ya had waxay ka imaada half HAVE half pastiga waa had fit the means marka qofku dhisan yahay maarta oo una ayilsaneen ko fit ya walaal insha Allah sidna waa taa ku soo micnaynay bidna waa maxay waa wax yar qayb wax ka mid ah in yar way ayaa la bit kidna waxa la dhahaa wax markay isku jiraan maarta ay iswataan oo ka soo qaad a first aid kit mid wax uu isla socdo maarta oo isku iibi ayaa kit la dhahaa like first aid kit waxaan isticmaalnaa marka macnaha qofka aad meel aadayso kal gaarigaada la gashaa gurigaada la dhigta qofa wax qali kara qofa macnaha dhiigka daadan kara all of the bandage waxyaalahaas wata dhan ujeeda iskoola kit yaa walaal insha widna waa wid waxaan dhahnaa dad waxaa jiro macnaha clever oo smart dadka kale ujeeda kaana ka yara caqli badan iskoola wid qofkaas waa wid ma maqashay wuu ka caqli badan iskoola wid ya hidna waxa waaye it could be hid ونقعد واحد مركز صباح معته لكن ميوزك عن أو ميوزك هيت وامفد مركز صباح أو أف مركز وحكون في معته إسكولا هيت سن وامح ومركز سوبس واحد إلهي دي حرام أكون أخذ إسكولا سن في النوامح فيش كمان كلون كموجد حولي هاي بحش كود دبعش معك كلون كركيسو ساول دقائق بجد أو وده كلون إسكولا فين يا وين نقف محكوك ولا سوا
tin waa macnaha geedaha waa kino maxaa la sheegay birta oo qafiifka ma aragta iskula tin bin waa maxay bin waxaa la sheegay geedkan qashin ku guran ma aragna oo marka banaankeena daskoola bin la pin waxaa la dhahaa ujeedaa this is called pin safety pin ma aragta geedka inta ku xiran marka bin aan ku xiran ujeedaa is called pin but this is safety pin la dhahaa kuwa kale dhudhubka caadi oo dad saxalka u gashtaan is called pin yeah pin men niman badan is called men hen waa digaagada pen waa qalin beeraha 10 waa number 10 when waa markee ma su'aal bilawgeeda waaye galanna waxaa la wadaa valleyna waa dhihi kana galan so this word is marka buurta markii labada buur ay waaweyn yihiin maarta sometimes wadiiqay substaan biyaha soo maray iko either valley or galan ma kasta walaale saafo marka I hope walaale casharkaan mujida in aad ku baratay maanta sida wax loo qoro iyo sida u akhris mujida so qalini buug qaado mujida waxa yeelaysaa qor kuwaanayt isku day inaad kuwan ku dartid markasta ku dartid oo akhrisid so next time I don't think in ILOOBIN markasta walaalahay ma ILOOBIN marka waxa laga rabaa you have to intaan mujida baro meel iska dhig markasta walaalahay marka insha Allah I hope inaad casharka ka heshaan walaalahay insha Allah qayb baad rajaynaya السلام عليكم ورحمة الله وبركاته